maayarka caasimadda Hargeysa oo weheliyay agaasimaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta gaaray barakacayaasha Istanbul oo halkaasii ay hore ugu gubteen 45 guri. Maayarka ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu la kulmay dadweynaha halkaasi ku dhaqan, isagoona sidoo kale maamulka degmada Macalin Haaruun ku wareejiyay cunto iyo agab uu maayarku ugu talagalay in la gaarsiiyo dadkaasi. Gunti iyo gabagabadii waxaa dalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada, waxayna yidhaahdeen salaam cala sayidina maxamed makawas. Waxaan u duheynaa tacsi qofkii halkaa ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Hawsha hadda waxay u taalaa ciidanka booliiska oo ogaahay inay ku filan yihiin oo dhammayn doona baarista wixii ah insha allahu tacaala ee dabka wixii keenay. Allahumma salli ala Muhammad halka kagaysana wii gudahood insha allahu tacaala in dadka halkan laga rago meel ay leeyihiin la dejiyo ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Iyagana waxaan leenahay dadka intaasi hadalkan kale meesha socda wax bilaysku baadha mooye adag wax suuqa laga yiraahdo ayaan u jirin. Qoys bay ahaayeen 100 qoys baan usoo xisaabinay wixii loo keenayay ay haday tahay iyo dowladda haday tahay. Taroristoodana sida ay hore noogu tukoobnaayeen cid dambe ku geli kartaa ma jirto. Insha allahu tacaala si dhaqsaan aan dhammayn doonaa. Aada baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska sida uga hawlgaleen iyo ciidanka dabdabisku habeenkii dhoweyd ay masiibadu dhacday. Waxaan leeyahay taliye waan kugu kalsoonahay inaad ammaankooga iyo ilaaliso inta ay hawshu dhammaanayso. Waxa muhiim ah sida maayarku yidhi wasaaradda arrimaha bulshada dowladdii hoose dhammaan waan wada shaqaynaynaa wixii wax laga qaban karo wixii kale ee ciday dhibta gaadhayna iminka waxoogaa yaro agaban badnaynoo aynu farsamayn doono ayaa la sheegi doona saxaafadan. Waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiintaas sidii loo caawin lahaa in fariinta meel walba la gaadhsiiyo. Wax weyn maaha ee wax dowlad ahaan aan isku soo ururinay iyo cidaha inala shaqeeya oo ah raashin yar iyo baco iyo cawo iyo dhar intaasaynu qoysaskii magaranaysa tabaaladu gaadhay aynu ugu talagalnay dadka muxasiniintana waxaan iyo weel yar xariir Maxamed Kosaar Star TV Hargeysa.